waan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka waa 9-ka bisha Novembar sanadka 2021 barnaamijkeena daawadayaal qodobada aynu ku eegi doonno haddii allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a dowladda turkiga oo fariin kulul u dirtay dowladda armeniya xilli ay isku dayayso in ay dib u soo abaabusho dagaalkii karabakh oo kale reer azerbaijan oo u dabaaldegaya sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay dib u xoreynta deegaanadooda kana saareen cadowgooda xog iyo macluumaadyo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada waa hagaag daawada waxaan ka codsanaynaa fadlan janaalka haddii aad ku cusub tahay inaad sabskraib inoo saarto saaxiibadan haddii aad ka mid tahayna barnaamijkan inoo laagaray si uu dad badan u gaaro wixii aragti ee kaaga soo baxa barnaamijkanna qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb mahadsanid aynu ku bilowno iyadoo dowladda armeniya ay maalmahan dambe waday in ay dib u soo cusboonaysiiso xiisadii kala dhexaysay azerbaijan taas oo sanad ka hor lasoo gebagabeeyey kadib guushii raacday azerbaijan ayaa haddana waxaa soo baxaya digniinaha kulul ee loo dirayo dowladdani dowladda turkiga oo garabkii ugu xoogganaa siisay azerbaijan xilligii ay dagaalka kula jirtay armeniya ayaa waxa ay ka hadashay isku dayada ay sameynayso armeniya iyo sidoo kale qorshaha hadda socda dowladda turkiga waxa ay tilmaantay in keliya loo baahan yahay in nabad lagu wada noolaado islamarkaana aanay muhiim ahayn in hadda xiisad dib loo soo abuuro wasiirka difaaca ee waddanka turkiga hulusi akar oo ku sugan waddanka azerbaijan maadaama dalkaasi uu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay guushii ay ka gaareen dagaalka nagorno karabakh ayaa waxa uu sheegay in turkiga mar walba uu garab taagan yahay walaalahood azerbaijan waxaana wasiirku uu tilmaamay in marnaba aan la aqbali doonin in dhib kale uu ka dhaco gobolka iyo nawaaxigiisa mar walbana ay nafta ag dhigi doonaan reer azerbaijan oo aanay ka hagranin taageero walba oo loo baahan yahay turkiga ayaa diyaar u ah in uu abaabulo dhammaan awoodihiisa si uu u xalliyo dhibaato kasta oo azerbaijan ay la tacaalayso wasiirka difaaca qaranka turkiga hulusi akar ayaa warkan maanta sheegay shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen wasiirka difaaca azerbaijan kornel zakir xasnof islamarkaana ay ku qabteen xarunta haydar aliyif ee magaalada baku wasiir akar ayaa sheegay in labada dal ay wadaagaan taariikh fog isagoo carabka ku adkeeyey in xiriirka walaaltinimo uu ahaan doono mid waara dhinaca kalena wasiirka difaaca baku hasanof ayaa uga mahadceliyey taageerada turkiga ee ka heleen ay ahayd midda siyaasadeed iyo sidoo kale midda niyadeed intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee karabakh xiriirka u dhexeeya jamhuuriyadihii hore ee sofiyeetka armeniya iyo azerbaijan ayaa ahaa mid kacsan ilaa 1991-kii markaasoo ciidamada armeniya ay qabsadeen gobolka nagorno karabakh oo sidoo kale loo yaqaan aber karabakh dhul caalami ah oo loo aqoonsan yahay qayb ka mid a azerbaijan iyo 7 gobol kale oo xigay isku dhacyo cusub ayaa bilowday sebteembar 7-keedii sanadkii tegay 2020-kii iyadoo ciidamada armeniya ay weerareen dad rayid ah iyo ciidamada azerbaijan waxayna jebiyeen dhowr heshiis oo bini aadannimo iyo xabad joojintii horey u jirtay intii lagu guda jiray colaadda 44-ka maalmooda azerbaijan waxay xoreysay magaalooyin dhowr ah iyo 300 oo deegaan iyo tuulooyin oo ay armeniya qabsatay islamarkaana ay haysatay ku dhowaad 30 sano ah wasiirka ayaa waxa uu taabtay iskaashiga militari ee wadajirka ah ee ay la leeyihiin ciidamada qalabka sida ee turkiga isaga oo xusay in iskaashigaasi uu yahay mid sii socon doona wasiir akar oo ah wasiirka difaaca turkiga waxa uu ku celceliyey mar walba in ay dan ku jirto in laga wada shaqeeyo nabadda waxaana uu u sheegay armeniya in ay muhiim tahay inay iyaduna nabaddaasi dhinaceeda ka qaadataa haddii kalese iyadu un dhibaato uga imaan doonto maalmahan dambe waxaa soo baxayay warar sheegayay in armeniya iyadu ay hoosta uga jirtay iiraan iiraanna ay iyadu marmarsiyo ka dhiganaysay azerbaijan inay joogaan ciidamo israa'iil ah sidaasi darteedna ay dhaqdhaqaaqi ka waday xadka ay wadaagaan dalalkaas taas oo meesha ka soo iftiimisay in armeniya ay mar kale soo abaabulaysa dagaal kale iyada oo iiraan soo wadata hase ahaatee turkiga ayaa caddeynaya in mar walba dhiigga ciidamadiisa u daadan doona iyaga oo difaacaya azerbaijan isla markaana taageero dhan walba ah ay siin doonaan ciidamada waddankaasi waana sababta keentay in iiraan ay dib u degto isla markaana marmarsiyadii ay wadatay meeshaasi ay ku fashilantay keliya armeniya ayaa bannaanka ku soo dhacday oo hadda aanan ku dhicin in ay weerar ama iskuday xitaa ku soo samayso dhanka
Azerbaijan. Dhinaca kalena maanta oo talaada ah, madaxtooyada Turkiga ayaa baarlamaanka waddanka u gudbisay mooshin ku saabsan in muddo hal sano ah loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee jooga Azerbaijan. Mooshinkan waxaa lagu yiri Turkiga oo si xoogan u taageeray Azerbaijan bilowgii habka isdifaacida dhammaan xuquuqdeeda oo ay ku jiraan madaxbannaanida dhuleed iyada oo ku saleynaysa sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda madaxa bannaan ee sharciga ah waxay qaadaysaa dadaallo muhiim ah oo loogu talagalay ilaalinta iyo xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dhismaha dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo arrintan. Madaxtooyada ayaa sheegtay in xarunta isku dhafka ah ee Karabakh ee ay sameysteen ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo kuwa Ruushka ay si weyn ula socdaan xabajoojinta u dhexeysa Azerbaijan iyo Armeniya ay si guul leh u sii socdaan howlaheeda Turkiga. Waxa uu sidoo kale gacan ka geystaa baa lagu yiri qoraalka amniga gobolka iyo dhisidda kalsoonida dhinacyadan iyada oo loo marayo xaruntan wadajirka ah. Mooshinkan ayaa maanta oo talaada ah waxaa ka doodaya baarlamaanka waddankaasi. Xiriirka u dhexeeya jamhuuriyadihii hore ee Soofiyeedka ee Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ahaa mid aad u xumaa sanadkii 1991 wixii ka dambeeyey ilaa markii dambe Azerbaijan ay soo afjarto dhulkii xoogga looga haystay sanadkii markuu ahaa 2020, waana midda keentay in maanta dabaaldegyo waaweyn ay ka soconayaan gudaha waddanka Azerbaijan. Shacabka Azerbaijan ayaa isugu soo baxaya fagaarayaasha waaweyn iyada oo munaasabado ay socdaan shalay oo isniin ahayd iyo maanta. Munaasabadahanna waxa ay ku saabsan yihiin guushii weyneed ee ay ka gaareen dagaalkii Karabakh. Dowladda Azerbaijan ayaa dhoolato sidaasi bannaanka u soo saartay hubkeeda casriga ah dabaabaadka ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan kuwaas oo ku soo wareegaya guud ahaan waddanka iyo magaalooyinka waaweyn si dadka loo tuso awoodda ballaaran ee ciidamadooda. Sidoo kalena Azerbaijan waxa ay dhoolatusyo kale ay ka sameysay gobolka Nagorno Karabakh oo ah halkii ay gacanta ku dhigeen sanad ka hor, taas oo muujinaysa niyadjabka weyn ee soo wajahaya dhanka Armeniya. Dadka ayaa calamada ruxaya, sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa ka qayb qaadanaya dabaaldegyadan, kuwaas oo iyagu kaalintii ugu weynaa ka lahaa guusha ay gaartay Azerbaijan. Sidoo kalena waxaa la arkayaa diyaaradaha dagaalka oo dhoolatusyada qayb weyn ka ah, iyada oo la isugu hambalyeenayo maalintan ay u asteysay dowladda Azerbaijan oo ay ugu asteeyeen maalinta xorriyadda, taas oo ka dhigan in ay iska dulqaadeen cadow 30 sano qayb ka mid a waddankooda haystay. Marka dhulka Azerbaijan ahaan la cabiro 120 ayay ahayd inta gacanta ugu jirtay ciidamada Armeniya, taas oo aan barya looga saarinay awood iyo xoog lagu maquuniyey, waxaana taas ay keentay in Armeniya qudheedu qalalaasi uu ka dhex bilowdo maadaama fashil xooggan uu soo wajahay maamulkooda iyo dhammaanba ciidamadooda. Haddaba daawada adigu waa maxay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka. Anaga intaas barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.